الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. وحان آدي آد إذن كسو السلام يا مقالة دول سمريب عاصمة دولة قبلية قلمدوب وعن قلبتكو إمتسين نبضة. وحان مركور أمهد علينا يا أنت إسود ويسي وحان ربع ونقبتي شركة جرائد سيدا عن كور هاينو مددي لصور عفي وحاسو عدي بروسيس آدي آد أدر ولوغو ديسي دولة قبلية قلمدوب dib loogu soo sameeyay baarlamaankeeda iyo hay'adaha kala duwan. Prosesskaas wuxuu qaatay wax ku dhow 7 bilood. Waxaan ka wada warhaynaa in prosesskii muddadii dheereed socday uu soo ka soo baxay baarlamaan. Dabcan waxa faraha ku hayay gudi farsamo oo aan markii hore u koowaad la sameeyay cabasho ka muujinay. Mar walbana aan sheegayna inay ahaayeen gudi farsamo oo aan runtii dhexdhexaad ahayn. Si kastaba ha ahaatee, waxaad ka warhaysaan in aad iyo aad xildhibaanadii kuwa soo baxay iyo kuwaan soo bixinba loogu dhibaateeyey kuraasta. Odayaashii dhaqanka wada qaylinayaad maqlayseen, dadkii oo dhan oo wada dhawaaqaya ayaad maqlayseen. Runtii arintaasi annagoo og dhibaatada ay geysteen gudiga inta ay la eg tahay, yaan haddana waxaan go'aansanay danta galmudug annagoo fiirinayna inaan soo dhaweyno baarlamaanka xildhibaanada cusub ee la xulan aan ku kalsoonaano. Waxaa intaas markii ka dambeysay baarlamaankii waa la dhaariyay ilaahay maadiis. Maanta galmudug waxay leedahay baarlamaankeedii labaad, waana ku faraxsanahay, waana soo dhaweynaynaa. Waxaa shaqadiisii koowaad dabcan qabsaday ninkii ugu weynaa ayaa guddoon u noqday. Shaqada koowaad ee u taallay baarlamaanku waxay ahayd inay doortaan guddi iska saaraan ka shaqeeya doorashada guddoomiyaha baarlamaanka. Guddigii ayaa la saaray. Guddigii oo shaqooyinkiisa wata ayaa waxaa aad iyo aad aan halkan rabnaa inaan uga jeedino. Cabashada aan qabnaa inay tahay in guddigii farsamada ee ku caanbaxay sumcad xumadii lasoo dhaafay uu maanta dhex fadhiyey guddigii loo saaray doorashada guddoonka baarlamaanka, iyagoo maaragtay faraha kula jira siina wada howlihii hadda ka hor ay ku yara caanbaxeen. Guddiga farsamada waxaan rabnaa in annagu aan ku kalsoonahay baarlamaanka u sheegno in guddiga baarlamaanku uu saaray arrimaha doorashada loo madax banneeyo shaqadiisa. Waxaan ka codsanaynaa guddigaas iyo guddoonka baarlamaanka ku meel gaarka ahba in bannaanka ay ka noqdaan xubnaha ka socda guddiga farsamada, wasaaradda arrimaha gudaha iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha. Wixii hadda ka dambeeya inta ay dhib geysteen waa ognahay. Guddoonka baarlamaanka ku meel gaarka iyo guddiga loo saaray doorashada guddoonka baarlamaankaba waxaan mar kale iyo mar kale ka codsanaynaa in ay dadkaas runtii xubnahaas ka socda xafiisyada aan kor ku sheegay in ay arintaas bannaanka laga dhigo, baarlamaankuna uu shaqadiisa qabsado wixii hadda laga bilowdo. Baarlamaanka galmudug waa ku kalsoonahay, siduu ku yimid ayagu mas-uul kama ahan. Ciddii mas-uulka ka ahayd waa guddiga farsamada. Haddii hadda maanta ay shaqadoodii dhammaatay, danahooda kale inay raacdaan, hore baan u sheegnay inay yihiin shaqaale dowladda federaalka soo dirsatay, shaqadoodii ha ku laabtaan, fasaxoodii waa dhammaaday. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.